وزير كحيجينكي هوري وسارة قرشين تيار مريتا قرن كسمار اللان مدن عبد قادر عمر جامع أو رئيس سيي تلفيشن كيستار يا كالله سيدا وار كحيل كقادس تو كوسمي مدحوناها سمار اللان موسى بيحي عبدي إن خمتي إن وعشتا إن أنكسر شقي لما وسارة ذود ومهنا ومجابي مدحوناها شبهية سمار اللان وكلها وسادة رمها دبتة يا وسادة قرشين تويم كأن شوي آدي آدبان هو مهل علينيا magaaybta oo ay magaabay labada wasaaradood ee muhiimka ah taas oo aan runtii intii aan joogay wixii awoodeed aan qaban karay aan qabtay isla markaasna aan waayay aragnimo xoog ka helay imikana maanta oo xilki laga qaaday waxa weeyaan sunnaha dowladnimada ayay ka mid tahay madaxweynuhu xaq buu u leeyahay inuu kolba cid ku dayo xilka ummada loo hayo saas daraadeed madaxweynaha waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xilku ii magacaabay labada wasaaradood imika oo xilkiga qaadayna waxa weeyaan uu ku mahadsan yahay waayo sunnaha dowladnimada ayay ka mid tahay in maalin badan lagu eego xilka waxaan halkan ka cadeynayaa inaan mar walba aan dowladda la shaqayn doono aan garab taaganahay aanan ahay hadda in aan meelna uga tagayn ee imikaba ku garab taagan sidii dowladnimadeenna iyo qarankeenu aynu u hanan lahayn dowladana waa la shaqeynayaa wasiir kuxigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Soomaaliland ayaa beeniyay wararka sheegaya in xilka qaadistiisu ay la xidhiidhay in mudanayaashii isku deegaanka ahaa ee ka soo baxay golaha wakiilada Soomaaliland uu keeni waayay xisbiga kulmiye marka xagal eego deegaankan ka tirsanahay xildhibaan uu soo baxay inkastoo uu ka soo baxay xisbiga mucaaradka laakiin reerka xildhibaan uu leeyahay Soomaaliland waxa weeye qaranka xisbiga uu leenahay in walba hadda xisb uu doono xor buu yahay laakiin sama kale ayo maanta dee reerku uu leeyahay xildhibaan goolaha ee wakiilada uga tirsan marka aanu taa eedeeda maaha ku eedeyn maayo laakiin sunnaha dowladnimada ayaa ka mid tahay kolba in cid xilka lagu eego madaxweynuhu ku mahadsan yahay inuu sameeyay isku shaandhayn kulamada baryaha la sugayay waxa ka wan halkan uga mahadnaqayaa xubnihii goolaha wasiirada ee aan soo wasaqaynay kuwii laga qaaday iyo kuwa imika joogaba xariir ku saar wararka telefishanka Star Hargeysa hawlaadaha lacagu iyo xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caanay ku dirsada dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobile kaaga Somtel Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyay dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International Ka furo Dahabshiil Bank International akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xiro account-kaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group